kulan ay muqdisho ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ku soo dhaweeyeen warsaxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynayaasha dowlad goboleedada Hirshabeelle iyo Galmudug kaasi oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka xildhibaanadan ayaa siyaabooyin kala duwan waxa ay uga hadleen in go'aankaasi uu ahaa mid ku saleysan ka fikirid iyo sidoo kale halka uu aadayo dalka maadaama maalmihii ugu dambeeyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka taagnaayeen qalalaase ka dhashay mudukordhintii loo sameeyay hay'adaha dowladda oo ay ku jirto madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dalka doorasho uu aado, inta dhimana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu sii dhameeyo. Ninka geesiga hore ugama boode uu tartiib wax u fiirsadaa markee inaa hoos u qodan tahay waa ku ogeyn ra-iisul wasaare waa maansan tahay mudane madaxweyne Farmaajo aligan waxaa rajaynaynaa inta dhiman inaasi nabadda ku dhammaystirtid baarlamaankeena sharafta leh sabdiga markay isku imaadaan inay go'aankii iyagana ay yidaan waddankana doorasho u dareero sababtoo ah Soomaaliya waxaa doorasho ihiin ku kala badbaadayso afarti sano in doorasho mar la qabto waaye go'aankaas waa la soo qaaheen labada madaxweyne annaga bulshada hortedaan dhimaa weynay bannaankana soo bix weynay guryahan ku jirnay haddaan nahay baarlamaanka galmudug iyo Hirshabeelle go'aankan laiskama imaanin dhowr bilood ayaa joognaa oo aanan jirin jowa iyo laga shaqaynaynin meesha aan jirnay mar hore annaga la sugay ummaddii aan rorti ku weynay guryahan waxaan ku ahayn maxaabiis shalay intaan la gaarin bulshada neeftu waxay ka soo fuuday baarlamaanka iyo labada gole wasiirada Hirshabeelle iyo Galmudug intaba go'aankaasi meel wanaagsan uu ku soo gaaday dadkuna waa si fiican u soo dhaweeyay ummadda Soomaaliyeed annaguna waa soo dhaweynaynaa. Gebagabadii kulanka ayaa laga soo saaray war saxaafadeed ay xildhibaanadu kaga hadlayeen sida ay u arkaan go'aankaasi dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ay soo saareen kuna raaceen madaxda qaranka oo ugu horreeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxay si isku mid ah ay u bogaadinayaan go'aankii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku taageeray warmurtiyeedkii wadajirka ahaa ee ay soo saareen madaxweynayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay soo dhaweynayaan warmurtiyeedkii uu soo saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasoo qodobo ka mid ah war saxaafadeedkiisa uu ku sheegay in uu furan yahay September iyo 17kii bishii February 2020. Dowlad goboleedka Hirshabeelle kulankan waa maanta haddaba xubnaha labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kulankan oo ay ku yeesheen Muqdisho waxay ku bogaadinayaan mahad ballaaran ay ugu soo jeedinayaan mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kuwaasi oo si wadajir ah u qaatay go'aankii geesinimada lahaa ee ay ku badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka waxay ugu baaqayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee qusaysa arrimaha siyaasadda dalka in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan in ay xal mideysan ka gaaraan arrimaha doorashooyinka ee taagan shuruud la'aan iyadoo aan waqti badan lagu luminayn. Ugu dambeyn, xubnaha labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay bogaadinayaan dadaallada isdaba joogga ah ee xubnaha beesha caalamka ay ugu jiraan sidii xal looga gaari lahaa dejinta xiisadda siyaasadeed ee dalka, waxayna ugu baaqayaan in ay sii laba jibaaraan dadaalladooda oo aysan marnaba ka gaabin. Cumar Guxur, Baynta City, Jowhar.